waxaa la sheegayaa in xabsiyada waddanka Maraykanka ay ku xidhan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo sugaya in dib loogu soo celiyo waddankoodii Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa isugu jirta qaar dambiyo ka galay waddanka Maraykanka oo sharcigii lagala noqday iyo qaar waddanka ku cusub oo si sharci darro ah ku soo galay. Maamulka madaxweyne Trump ayaa sida la sheegayo waxa uu ku dhaqmayaa qorshe aan la cafinayn qofka dambi ka gala dalkiisa iyo qof sharci darro ku soo galaba. Waxa kale oo yana la sheegayaa in yana sharciga lagala noqon doono dadka danyarta ah ee ay dhaqaataa.